حسب الحاكم كترد السومالي لان حي اكلمي ايا ديغ دريس كا اياراها او دميسترين غارسيي طبانكو حوضو كردسان مقالة بور ما حرون تقبل كا اوضل تاسو حسب اكلمي او قد تلقلي انو كودي ريقل يودلن يارادا كو هولان حرفت دا كو بدا عكتا مداشا ديغ دان حسب اكلمي او عيارتو دا كو ريچيني دريس كا اكو عياران وحاكسو قيب غلا حمنا كميدا سراكيشا سراي حسب اكلمي ايو وسير كوحيان كا دلن يارادا يو عياراها السومالي لان يعيارتو كسعودا طبانكو كوحود ادريس كل قدوسيي وحان ka qabsantay munaasabadda si hotel race ee magaalada Boorama isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ee gobolka Awdal Samaroon Cabdillaahi ayaa uga mahadnaqay hoggaanka xisbiga kulmiye taageerada had iyo goorale u fidiyaan dhalinyarada reer Soomaaliland ujeedada kulanku waxa weeyaan in aan dirays ciyaartoyga ee kubada cagta ah oo ka kooban 10 kooxood in maanta ka rabno inaan ka gudoono ee maamulka xisbiga kulmiye أول برهنتي مرر بدن أخرانا كاقيب قاتي سيدي دان يرادا لو ديري قلن لها و ديريس كانون ما هنا طبعا ندادان اي جوغان حلك هايين كارون نادي ان آد لو جديدي ترتن كي اوغودن بيي كوحدة ترتن كي اوغودن بيي هير كاللاباب بيدا ان كوحي حق اوغودن بيسي يميد يانكا سوقاتنا وحان نور دير ومانتا نالا جوغا een koox dhagoolayaal ah horuntii iguna kooxda kubada cagta ah oo ka jirta gobolka siyaasi ahmed xasan arwo la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland arrimaha dhaqaalaha kana mid madaxda sare xisbiga kulmiye iyo siyaasi maxamed ahmed caalin timbro oo kamid saraakiisha sare xisbiga kulmiye ayaa sharaxay siyaasadda xisbiga kulmiye ee ku saleysan dhirigelinta dhalinyarada soomaaliland iyo sidii guud ahaan qaranka jamhuuriyadda soomaaliland uu horumar ballaaran u gaadhi lahaa waxaan aad iyo jeer xisbiga kulmiye arrintan weydiin kaana arrin siyaasadda shaqo kula maaha waa dhirigelin le dhirigelin iyo sporti isboortigu marka aad iyo kaar siyaasadda shaqo kuma laha dadku waa inay saaxiibaan oo ay wada ciyaaraan oo iyagu kala siyaasada ay isugu yimaadaan xarfada kubadda iyo ciyaaraha oo ay ku midoobaan maskaxdooda iyo aqoontooda waxa kale jiray oo aad iyo aad uga mabsuuday waxa weeye garoonkii Xaaji Daahir oo markaasi habaas badnaa ayaa maanta waxa la sheegay in garoonkiina la dhigay magaranka Sagaarbeedkii cagaarna oo habaaskii dambe marka maalinta dhacay laga raysan doono aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta 10 ka tiimna waa ku hambalyeynaya waxaan leeyahay wasiir naga gudoon hadaan nahay xisbiga kulmiye waan kugu soo wareejinaya insha Allah taala adiga u qaybin doona sida u garatay anagu xisbi ahaana mar walba waxaan jecelahay sportiga iyo dhalinyarada labadaba inaan dhiri gelino anagu waxaan idin leenahay maanta 10 kan kooxood 10 ka idinku intii horyaalka u hayd baa uga dhigteen iyo kooxaan Soomaaliland ba filayno dhagoolayaala nimankiina dhagoolayaal ka ciyaarsiiyay waxa xigi doontay inay dhoolayaashana ka ciyaarsiisan waa ku mahadsantihiin waa ku aamanantihiin horumarka isboortiga ka gaadheen intii naga soo go'day maanta waa taa si laakiin intaa ku daynmayne mar walba waa idin la taagnaanayna taageerada idinkuna mar walba horumarka isboortiga hore u sii mariya wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa yiri gudoomiyuhuna xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi waa kii waxaan uga mahadcelinaynaa in uu idin casuumay oo ragyadu ugu horeeyay ee casuumadaha idin fidiyay aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dirayskana xisbiga kulmiye oo gudoomiyuhu ugu horeeyo maanta gobolka uu joogo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa Axmed Arwaaye Tiimbaro oo kaadirinta xisbiga kulmiye kamida iyagana aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa haddii aan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha aanu nahay ciyaaruhuna dhalinta isku dhex gasha waxa weeye inaan ka halkan jooga ee ku nool Boorama waa inuu haysimo bari uu ku noqon qariib oo deed dadka dhalinta halka joogta ayuu asxaab ku yeelanaya in la isku dhex galo ayaa loo baahan yahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ciyaarihii goboladuna sanadka si wacan u dhamaadeen gobolkana maadaama uu koobkii uu qaaday oo kaliya maaha kubada cagta koobkii haddana orodka ayuu qaaday Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal